وسهام تهليل أولي المانيسا فرحة درتيدا حالي مقالة مقدشو أي قلقشي ووحاي قبستي حفلدي وغشدنات يا مقالة مقدشو وحاي ودبالدقيسي حلقة مليون waxaa ka qayb galay xafladeeda fanaaniin waaweyn oo ay ka mid yihiin Dayax Dal Nuurshe, Ismaaciil Arka iyo fanaaniin kale. Waxaynu eegi doonaa maxaa ka dhaxeeya Siham Tahliil iyo wiilka lagu magacaabo Liboodye. Muuqaalkan aynu ku eegi doonaa saameynta muuqaaladii ugu dambeysay baraha bulshada lagu faafiyay ee Siham Tahliil iyo saaxiibkeeda Liboodye. balse muuqaalkan shargareeya kuna soo biira boggeena saaxiibadu waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. muddooyinkii ugu dambeeyay baraha bulshada ayay qabsatay Siham Tahliil oo la ilmeynaysa farxad darteeda. Siham Tahliil waxay ka mid tahay gabdhaha ugu quruxda badan isticmaasha aalada TikTok-ga. ugu dambeyntii waxay gaartay 1 milyan. xaflad qurux badan ayay ku dhigatay magaalada Muqdisho. fanaaniinta ugu caansan ayaa u yimid wayna ka heeseen. laakiin waxaa baraha bulshada qabsaday Siham Tahliil oo ooynaysa. waxay leedahay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. sidoo kale waxa ay garab joogaa saaxiibaday. weligay sidaan maan u farxin. waxaan kaga mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladeeda quruxda badan ee 1 milyanka. waxaan rajaynayaa goordhow xafladeeda arooska in sidaan oo kale ay ugu imaan doonaan saaxiibadeeda. waana ku faraxsanahay. balse dad badan ayaa u maleynayay in Siham Tahliil ay guursatay wiilka lagu magacaabo Liboodye. baraha bulshada ayaa lagu faafiyay muuqaal Siham Tahliil oo faraanti loo gelinaya. taasi ayaa noqotay in dadka qaar ay yiraahdaan xafladaasi waxay ahayd xaflad meher. balse Siham Tahliil waxay shaac ka qaaday in xafladan ay tahay xaflad 1 milyan ee u dabaaldegayso. waxaa soo ifbaxay in labadan lamaane Liibaan iyo waliba Siham Tahliil ay jecel yihiin dhawaana ay rajeynayaan in magaalada Muqdisho ay ku dhigtaan xaflad aad iyo aad u qurux badan. Siham Tahliil ayaa ka mid ah gabdhaha aadka u quruxda badan ee isticmaasha aalada TikTok-ga. ugu dambeyntiina waxay u dabaaldegtay xaflad 1 milyan iyadoo aynu leenahay hambalyo.